awlgallay sameeyeen ciidamada xoogga Soomaaliya oo ay ku doonayaan inay Al-Shabaab kaga sifeeyaan deegaanada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku sugan yihiin Al-Shabaab ayaa ay sameeyeen maanta, iyagoona ciidamada xoogga Soomaaliya dadkii ay kula kulmeen deegaanada howlgalka ay ka wadeen ay gaadhsiiyeen biyo iyo cunno. Inaan shacabkeena u dagaalanno, inaan cadowga kala dagaalanno, inaan wax allaala wixii aan gaadhsiin karno oo taakulayna. Waxaan maanta cun lahayn inaan iyagana ay nala cunaan ayaa halkaan nalagu keenay. Waxaa nalagu soo ballamay amarka madaxda naga sarreysa, madaxweynaha ugu sarreeya, ra-iisul wasaaraha ku xiga, taliyaha xoogga ciidamada ku xiga, ammaan duulka ciidamada oo haddana wata ayaa ku xiga. Waxaan ballantii naan soo qaadna waxay ahayd inaan shacabka gacmo furan ku soo dhaweyno, cadowga kala dagaalanno, biyo aan cabaynana aan wax ka siino, badarka cunna wax ka siino. Waa shacabkiinnii aatiin, ciidamadiinnii annahay, saraakiishii ciidamada wadaana aad annahay. Waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan cadowga la dagaalanno, inaan galaas biyo aan daacabaynana galaas kale aatiin idinkana cabtaan. Waxaana aan idinka saari doono inaan idinkana noo soo ducaysiin, saasaan idinka rabnaa wabilaa tawfiiq. Dhinaca kale, howlgalkan ay sameeyeen ciidamada xoogga Soomaaliya ay ku doonayaan inay Al-Shabaab kaga sifeeyaan deegaanada ay joogaan ayaa deegaanka Jilmarka ayaa waxay sheegeen in ay ku dileen 16 ka mid ah ciidamada Al-Shabaab iyo horjoogaha ajnabiga. Sidaasina waxaa sheegay qaar ka mid ah saraakiisha sare ee ciidamada howlgalka sameynaya hoggaaminayay. Dagaalka aad maqasheen ee ka dhacay Jilmarka waxa weeye waxaa lagu dilay 16 Al-Shabaab ah, horjooga ajnabi ah lagu dilay oo maaragtay halkaasi lagu dilay. Marka Shabaab fara badan aa lagu laayay, halkaa naftigeeda dagaalkii cuslaay oo ka dhacay Shabaab fara badan aa lagu laayay. Maxaabiistaan ka qabannay marka oo fara badan oo Al-Shabaab ah, hadda qaaraan ka qabannay halkan oon gudbinay. Marka waqti kastaba waan qabannaa, waa gudbinaa annaga. Haddee waxay ku dhaqmayaan oo kale kuma dhaqmayno. Dad diin lahaanahay, dad Soomaali matalaanahay, xoogga dalkaan nahay, ma dilayno qof aan qabannay, ma dilayno bilow aadanimadaan ogolaanayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa cadowgan hilibkooda cunaya, hantidooda cunaya, guri kasta iyo geed kasta fadhiya, xoolahooda dhacaya, beenta iyo dulmiga sakada ugu qaadanaya, isagoo ulul amriga oo yacni islaamku ay doorteen ayaa seka qaadi kara. Nin calan madow iska wato duurkiisa ordaya seka ma qaado. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa dowladda ha garab istaagaano, ciidamadooda ha garab istaagaano, naftooda ha huraano. Aan iska sifeyna nin walba uu seeftaada guriga kala soo bax, aan la dagaalanno.